جماهير لا جماهير بقى الاوريجينال وي هنا كو قاعد كو دغالمه فرونت وير كو قاده بوق امي كو قرانته كاني وا بريمير ولد لعب ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet waxa jiray Cali Saciid Cabdalla Cali Saciid Cabdalla tusaale aan soo qaadanaynaa Cali Saciid Cabdalla waa ninkii jabhada EPLF xoreynta jabhada xoreynta dadka reer Eritrea magaalada la yiraahdo Nakfa oo aan ka hadli doono ninkii qabtay wey magaalada Nakfa waa astaanta reer Eritrea inaad ogtahay moogey Nasiro lacagta reer Eritrea dalka Eritrea lacagtiisa Nakfa la yiraahdo Nakfa ciyaar ciyaar kuma iimaanin Nakfa waa magaalada ugu horeysay ee muhiim ah ee qabsadaan jabhadaasi EPLF haddaad arkayso dagaalka maalinta Nakfa la qabanayo ninka qabtay commander-ga ahaa ee hoggaaminay ciidanka qabsaday Cali Saciid weey waa Cali Saciid Cabdalla Cali Saciid Cabdalla weey ninka qabtay wuxuuna qabsaday 17kii December 1976 haddaad fiiriso saraakiisha kale ee maanta dagaalka la galay Muusa Raabaaba kamid ahaa oo bataalyanka 500 guutada 500 ninkii hoggaaminayay buu ahaa 500 ninkii hoggaaminayay buu ahaa waxa ku jira Xasan Amiir oo guutada 607 hoggaaminay asagana waa dadka macnaha muslimiinta mucoodi iyo muqdimo ogtahay Maxamed Shariif baa ku jiray asagana oo guutada 405 hoggaaminayay rag kale ku jira oo sida walda Fiel Sabahu ba ku jira oo hoggaaminayay guutada 500 ba asagana hoggaaminayay oo guuto kale aan maleynaya waxa ku jira Barhaane magacyada adag bay nimanka leeyihiin Garezegna miya ma aqaano oo asagana hoggaaminayay battalion kale oo ahaa 607 marka laakiin Maxamed Shariif dagaalka lagu dilay سيد عبد الله علي سيد عبد الله مركي دلك هو حرب وحو نقضي وزير كارمه دبد يو يا ريتريكا غاري وحنا مالينا يا 2005 ايو غيريو سعاد او غيريودي وحو كميد يهاي رغا ادك لوو احترامي دلك ريتريا ما هي ري مغالدا نكفو وا مغالاي او هريساي اي غوبلكا ساحل لا يراهدو يي او اهيد حرونتا غوبلكا ساحل باي اهيد marka dambe laga bedelay laakiin waxa jirtay jiidano la yiraahdo jiida Nakfa jiida Nakfa oo dhan ninka qabtay ee dawladda Itoobiya ku jabiyay ee Corneelki Maamul Orange jiray Maamul inuu haban maleeynaa Tigray amxaar ahaa in aad u dagaal adag ahaa ninka ka gacan sareeyay ee gobolka qabtay waa Cali Saciid Cali Saciid Cabdalla weey Cali Saciid Cabdalla marka Nakfa markii ay qabsadeen waa magaalada kaliya Itoobiya ayna dib u qabsanin waxaan u maleynayaa 19 weerar bay ku qaaday way dib ugu qaaday way qabsan waayeen Eritrea Itoobiyaanka dib ugu qabsan mar baa laga qaaday dib uma arkin mar uma arkin waa magaalada sida calanka Eritrea looga taagay ilaa maanta uu ka taagan yahay dib uu nooga dhacay marka saada raadeed Nakfa waxay noqotay astaanta wadanka sida uu u yahay Xaamid Idris Awate uu u yahay astaanta halganka reer Eritrea yey Nakfa waxay u noqotay astaanta jiritaanka Eritrea maxaa yeelay markii magaalooyinkii kale oo dhan la qabsaday hadda buugan haddaad fiiriso wuxuu leeyahay back to square one dib baan u noqonnay Nakfa aanu ka nimid Nakfa wuxuu yiri journey from Nakfa to Nakfa Nakfa aanu ka nimid Nakfa aanu u noqonnay dib baan u soo bilaabnay buu leeyahay markaysa waxa duntii halganka marka hooyada halganka ayaa lagu qiyaasi karaa magaalada inay tahay saadraadeed waxaan ka dareemi karnaa taliyayaasha markaad aragtay ku jiro muslimiintu door xoogan ayaa hadda ku leeyahay hadda jabhadii dambe ragga ugu badan ee dagaalamaya dagaalada madaxda ahaa ee waliba dagaalyahanka ahaa ee furunta ku jiray ama abaanduulaha noqoto ama howlgelin ha noqoto ama taliyayaasha ururada markaad fiiriso si weyn bay ugu jireen oo hadda markaad fiiriso buugan hadda wax ka hadlayaa kala habeenkii markii Nakfa la qabanayay weerarkii lagu qaaday Nakfa iyo intuu soconayo
iyo xajir sidoo loo qabtay ma aqaanay inay ahayd magaalada Barento la yiraahday inay musawac ahayd ma kala garanay ma xusuusto buuga kale ee uu qoray ninka la yiraahdo Alam Saga Tasfay waa 2 weeks in trains balay labadii asbuuc ee Facebook ku jiray wuxuu ka sheekeynayaa marka kamid ah magaalada inay musawac ahayd iyo inay Barento ahayd iyo inay Tasane ahayd ma kala garanay mid kamid ee magaalooyinkaas la qaan xanu waxaan filay inay musawac ahayd magaalada musawac markii ay qabsanayeen hadii aan taariikhda qaldayn buugaas Suudaan ma ku akhriyay ma haya hadda wuxuu ka sheekeynayaa ninka dagaalka hoggaaminaya maalinta inuu ahaa Cali Ibrahim nin leer dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir markii wuxuu isweydiinay qoraag wuxuu leeyahay maalinta magaalada la weeraray waxa ka qayb galay 10,000 oo dagaalyahan 10,000 oo dagaalyahan oo nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir uu hoggaaminayo waxaan isweydiiyay maalinta hadii wax yar ay khaldamaan maxaa dhici doona hadii wax yar uu ka khaldamaan maxaa dhici doona marka wuxuu ugu yiri waxaad sameysaa magaalada waxaan ku qabsanaynaa 24 saac 24 saac hadaan qaban waayo magaaladaas waxaan ku kordhinayaa 24 saac oo kale marka 48 saacadood dagaal soconayo dhaawaca iyo dhimashada iman karayso waad garan karaysaan buu yiri marka saa daradeed waxa loo baahan yahay dhaqaatiirtu inay heegan noqdaan waxyaabaha la yaab kale marka ahaa Eritreanku aan buugtooda ka akhriyay wax ka mid ahaa duqeymaha jiray ee magaalooyinka Itoobiyaanka duqeynayeen tusaale ahaan hadda magaalada Nakfe inay ahayd baan filayaa maalintii la qabsanayo kale Eritreanku diyaaradda duqeynayay diyaarad bay soo rideen markay diyaaradda soo rideen waxaa kaloo jiray oo kaarta ay dejiyeen ahaa dagaalka markuu dhaca diyaaraduhu ay duqeynta bilaabaan laba kaarta in mid la isticmaalo waa midda koowaad in la qaado weerar si labada ciidan isugu milmaan oo markay duqeynta u joogsato waxay la diyaaradahan Itoobiyaanku ma duqeynayaan ciidamadooda dagaalamaya iyo in loo kala baxa oo diyaaraddu wuxuu leeyahay waxay beegsanaysaa dad badan inay urur inay duqeyso maxaa yeelay bamka ku xiran diyaaradda ay tuureyso lacag qiimihiisa qaali ah buu ku fadhiyaa marka laba qof iyo shan qof inay disho uma baahno marka Eritreanku taariikhdooda markaad fiiriso waxa la oran karaa si nafurnimo ah bay u dagaalameen oo waxay sameeyeen awood Itoobiya awood yar ma ahayn oo waxaa taageeray wadamadii Soofidka dhan ba u wareegay marka asaga laftiisa wuxuu ka sheekeynaa hadda diktoorkan aan buuggiis haye ee Tagase Fakado wuxuu leeyahay maalintii aan maqalnay in maxaa dhigay federal castle uu magaalada Muqdisho ka degay oo caasimadda Soomaaliya uu yimid anagu waxaan ugu dhashay buu yiri dareen xoogan war maxaa dhici doona waxaan isweydiinay bir calanka casa ee kuuba mar hadii uu gaaray Soomaaliya tagay Itoobiyaankuna ay ishayaan Soomaalida maxaa imaan doonan isweydiinay bi filashadii aan filanayna way dhacday wuxuu yiri Itoobiyaankaas hub aan caadi ahayn ayaa waxaa siiyay dowladihii taageerayay ee Soofiyeedka iyo dee xulufadii kale ee sameysmeen ee shucuyada ha noqoto Kuuba ha noqoto Koonfurti Yemen ha noqoto dad badan baa dagaalka garab ku siiyay marka wuxuu leeyahay waxaan ugu bilaabatay duqeynta cirka iyo weerarka dhulka iyo kii badda yaa hal mar la qabsaday marka Eritreanku waxay faarujiyeen ka baxeen magaalooyin badan ay qabsadeen ilaa marka laga reebo magaalada Nakfo oo ay ku mitideen aan dib looga qabsan si ay u qabsadeen oo Itoobiyaanka awood kasta ay isugu geeyeen inay dib u qabsadaan Nakfo mana suuroobin marka hadaad fiiriso taariikhdooda dib u eegto waxaa ka muuqato oo kaloon oran karaynaa ELF waxaa ka jiray xogaa jilicsanaan xagga hoggaanka ah waxaa kaloo jiray isqabqabsi dhexdooda niman fulul la yiraahdo ka dhaxbaxay aljabha la oran jiray nimankaasi ELF nimanka kalena shacabiya la oran jiray Nasiro marka waxyaabahan buugga ka dhaqariyay waxaa ka mid ahaa in ciidanka Eritreanka ee EPLF ta jamaahir la oran jiray kuwa weerarada qaad jamaahir baa la oran jiray ciidanka kuwa aad ku dagaalamay ee fronta weerarka ku qaada buugga ma ku qoran tahay magacooda jamaahir buu ahaa qaabkay wax u qaadayeen wax u weerareen hujuum bay isticmaaleen hujuum weerar carabi ah markaas fiirso marka waxa ku badan Eritreanku
لغة عربية سامين بدن بكوية يأكلها هيت أو كشيء كأنه هذا نحن الدكتور كا مركي ديارة أي ريدين إريتريان كيسو ريدين يا وحيرن إن عثمان لي راضو أضيع جيد هوس في دي إريتريان مركي وحيري والله الشعبية شطنتا ويري الشعبية والله الشعبية شطنتا ومعنى هذا نغنيس والله جبهة ده وشيادين بيروي مركز الشعبية وادتك شعبك واللغة العربية موقتها شطنتا أنا وحنو فهنو شيطان إنيتا مركز إرقى الشيطان إيا الشعبية إيا والله ودي عربية سدح ذا إريبو أذيك سدين موقتها مركز حد ريمي كريسا إنو دي تكريا هاي إنو تكرينيا مكرقا إنو صاحو هاي إنو رشادة مقرنية لكن واحد كده رمي سأنا رياضة مركز في رسا جماهير وحالة إلى ضد بدن أصل الصعود ومركز في رضا التصامير ده حقيقة ضد بدن الجماهير أسكو صباح سوما مركز واحد كده رمي سأ ريا عربي وهو بدن أنا أتكلم حركة أفكار أديا مركز أسا جماهير تبع جماهير تاسع عجيبة أوكي كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه ملك استا كوب يحبي لشة ودر هنا لقى صادر ميل والبا كما مولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هورماري نلو شادة دقالي بريمير والد.